bilaabantay maanta waanu wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhamaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliland ay ama gobollada qoyay ay soo gabagabooban. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya si ay noogu soo gabagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyeynayaa ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonta halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. waxaan aad u bogaadinayaa ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si hagar la-aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Soomaaliland u tartamaya iyo bahda Soomaaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Soomaaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Soomaaliland. waxaan leeyahay hanbalyo guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. hal shay baan idiin sheegayaa, intaanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka waddamo fara badanna aan u tegay goob jooga ahaan 17 sannadood 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo haray kooban ay ku dhacdo ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Diisembar ee nagu soo foolleh si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. waa mahadsan tihiin. waxaan leeyahay hambalyo. waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii booliiska iyo shacabinaha Soomaaliyeed dhammaantood. waxaa kaloon bogaadinayaa ammaanayaana ergedii ii codaysay aniga walaalkay biixiba noo codaysay. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed, waa u adeegi doonaa hadduu Ilaahay ira. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. doorashada Soomaaliland waxay ku bilaabantay sidaad isha macallina aad ka markhaatiga tahay si xor ah oo xalaal ah diyaargarow leh tartanku furnaa guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. taasaad ishu ka macallinka ahayd ka markhaati ahayd aaminsannahayna inuu dhacdo. waad mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.